مدوميه كحضا عبد الله الشيخ ابراهيم ايا وها شغي ان دغمديس هيدي سمفلكا كهول غلي جيري اي امام وايين سبب لحريرتو عبسي اي كقبان الشباب ايو عيال كلو يقان عيال ويره هو سوسامين حوغن كو هايو ددك بركه عياشا اي هلكاس كو نول gudoomiyaha ayaa la hadlay dad aad u fara badan oo barakacayaal ah isla markaana isku ku yimid kaamanka deegaamadaasi ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah inta badan deegaanka kaxda ayaa ah degmada ugu badan ee degan yihiin dadka ka soo barakacay gobolada dalka kuwaas oo aanan haysan wax caawinaad ah maadaama hay'adihii caawin jiray ay ka cabsadeen al shabaab iyo ciyaal weero wuxuuna ka codsaday dadkaasi in ay ka qayb qaataan amniga kana hortagaan falalka liidiga ku ah isagoo baaq u diray dhammaan barakacayaalkii halkaas isugu yimid una sheegay hadii ay hay'adaha soo galaan gudaha ay caawinaad helayaan balse hadii hay'adii halkaasii quudinta u quudinayay la dilo amba miinooyin loogu xiro kaamanka ay degan yihiin isla markaana aysan soo sheegin ay ku tahay dhibaato iyo dhabarjab ku yimaado dadkaasi ay quudinayay dhawaan ayay ahayd nin turki ah oo samfala ah oo macaawin u qeybinayay dad barakacayaal ah inuu halkaas ku geeriyooday kadib markii miino loogu xiray kaam uu ku qeybinayay raashin iyo lacag kaxda ayaa hore waxay u ahaan jirtay deegaanada ugu nabdoon gobolka banaadir balse haatan ayaa waxaa cabasho muujinaya dadka deegaankii iyo madaxda halkaas iyo gudoomiyihii degmada laamaha amniga soo wargeliya si loo qabto dadka dhibaatada iyo dhaca ku hayo dadka ayuu yiraahday gudoomiyaha kaxda cabdulaahi sheekh ibraahim waxaana nasiib dara ah in ay dadka shacabka ah soo sheegi waayaan dadka dhibaateynayo ayuu hadalkiisa sii raaciyey wararka warbixinada waraysiyada iyo falanqaynta kaab somali t v waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada facebook twitter instagram tiktok youtube ama ku soo biir barteenna telegram ee kaab somali t v haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoogu soo diri kartaa whatsapp lambarka shaashadda kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websaitkeenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada soomaali iyo ingiliish labaduba kaab TV wakaabaha bulshadeenna.